tamo qurux la isku soo baxo adidoon haweenkaaba inta tii ka sidata kusoo dhawaada barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa banaana Bulsho TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Boorama barnaamijkan hadii jeer kusoo marti qaadna fanaaniin abwaana iyo cid kasoo ka dhex muuqata suugaanta iyo halabuurka toddobaadkan waxa barnaamijka marti igu ah Ifraah Xasan Axmed oo dabcan loo aqaano Ifraah Iftiin in Ifraah kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo studiyaha Bulsho TV dabcan aad baan kusoo dhawaynaya qaladaad noo waranto taariikhdaadi fanaan ee Ifraah halkay ku dhalatay halkay fanka ka soo bilowday haye walaal horta waxaan ku dhashay dalka Yaban gaar ahaan Adan waxaan ku dhashay qornad fanka ka gashay fanka waxaan galay 2002 ayaan galay fanka waan jecelaa ilaa yani mo yar baan jecelaa bas laakiin in aan heeso kama kama jirin laakiin gabar aan saaxiibanahay oo imi ku joogta xamar ayaa igu dhiirigelisay soo kaxaysay koox ka dhisan dalka Yaban oo ku magacdeed Ugaabo ayay ii geysay kooxdii baan ku geeray heeso wadani ayaan qaadi jiray badankii Ifraah waxaa jirtaa marka wax kasta la bilaabayo carqaladu leeyahay alayna adigu maxaad leedahay intaad fanka kusoo jirtay carqalad noocee yas leedahay waad kala kulantay fanka iyo qaybo kale haba horta aniga fanka aqbal saasam macnaa kama kulli anno fanaaniin badan oo waaweyn ayaa isoo gacan qabtay oo dhibaato ma arkino musicianka baa macnaa kamid ahaa abwaanka baa kamid ahaa xamistii baa kamid ahaa wax walba diyaar bay ahaayeen dhibaato dhan kuma arkin ma jirtaa cid kugu dhiirigelisay fankaaga haa ma heerka soo gaadho oo dabcan aad bulsho badan ka war muuqataa horta ma intii aan joogay Yaban mise hadda qofka igu dhiirigeliyay garab isiiyey aad iyo aad ii caawiyey abtigay abwaankeyga cabdillaahi bidix xuseen dabcan barnaamijkeena fanka iyo suugaanta waxaynu dahfur uga dhiganaynaa daawadayaasha iyo inaguba heesta la yidhaahdo hayraadsan dabcan waa jawaab eradiya laxanka yaala erayada waxaa iskale cabdillaahi bidix xuseen laxankana waxaa iskale injineer saciid muusikana maxamed xaaji xasan codkuna waa adiga mid kastoo kaalinka qaatay heestan horta heestii hore ee raadsan waxay ahayd hees daadis oo hablaha lagu daadiyay ana waxaa isku dayay imika bilinaan hablihii aan u dhicin karayba xaqoogii in kale ayaan macnaadaawadayaashaynu garsoor ka dhiganaynaa dabcan inay labadaba kii hore iyo kii dambe labadaba mid ay noo kalaayeen turjumaan daawadayaal kusoo dhawaada heesta koowaad ee barnaamijka fanka iyo suugaanta aan ku daafurayno ee hayraadsan iyo codkii Ifraah Iftiin Oh, shit. Let's go work it in.
rajin horar batati ho urushege horar kedi irajin ya penat kujtai ha irajin rukun adak ma haiside ha irajin ya penat kujtai ha irajin rukun adak ma haiside ha irajin goodbye won't carry this story ha irajin won't carry this story ha irajin bye bye خضرة طاهر يعني أدوش على هاي كون دوبنا عبد الفتاح
الفتح تعبر أي تعبان أبج على طبعاً علي لي إنك قبلها أنا فرحية فسكة فرحية فسكة إيه طبعاً وفنانين حوجا مصر كله إيه فنك الصومالي يتبع عاود طبعاً إيه وحن ويرين إن سوا إيه سؤالها سوين تين فربضنا هنا إيه برنامج وحن سوق قادنا هنا هست اللواد إيه توضيش عن أتومي دونه لمبيل كمان إيه هذا إريدي الحنكيال إريدا وحسكلي أبوان منادرية وكملها كوحدي وبري ستار طبعاً إيه مش اسمه الشيء الصومالي وحدي أمريكا شيء وحلا يراها إلياس يحيى شيخو إلياس آنس أيوة معنا طبعاً كم قاعد يريه وصنع شو آدي آد أيام أصلاً يا لحقنا يا لحقنا وها إسكالي محمد شيخ فارح وفنانة طبعاً حميستنا ويسوون شو موسيقى يمن موسيقى معانا كيجي محمد حاجة على دورك بس كحنا داود إيش ينكسر دوين إن هاستا دبلكا هذا كسر دواد هاستا لواد البرنامج كنا عطكي فرحيفتين إيوه هاستا نبيلكا حركة فرصنا الله إنه كا
ergamayn dhankadu iban dartada qalbigaad ku dhigan tahay gardamayn dhankadu iban dartada Kidkiyo koha
كالين بوحدك وكوبا حكينا
garoonkani jooga jacaylaa kaligaay anigu kaydsan galayay inuu wadaagne dareenigu kaydsan galayay inuu wadaagne ya kun kani jooga jacaylaa kaligaay arani bukaysan alay ayinu wadaagne arani bukaysan kale ayinu barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ay martay igu tahay ifraax iftin dabcan wali fari kama qodna haysa hayay suugaanta ifraax ino hayso ifraax ay waxa jirtaa dabcan fanaanad baa tahay fanka kisugu waxaad qabataa waxaad leedahay waad qabataa hadii waxbarasho noqoto iyo hadii hawlo kale noqoto waxaad fanka ku raaca wallaahi fanka waxa ii raaca horta waxbarashadii waxaan ka baxay dugsiga sare ayaan ka baxay hadda ahaana hawsheedu fanka u badan tahay laakiin ahamiyad kale iyo hawlo kale waan qabtay ifraaxi waxaa jirtaa fikrada laga aamusan yahay fanka way kala duwan tahay adiga fikir nuuceed ka aamusan tahay fanka inuu nuucee kuula muuqdo dabcan waxaa jirtaa mararka qaarkood ee la weydiinayo su-aalaha fanaaniinta dad baa u haysta inta ugu badan inuu fanku yahay wax lagu baaboo dabcan wax insaaqnimo iyo howlo kale lagu sameeyo adiga fikirkaaga ku aadan fanka muxuu yahay aniga fikirkayga waxa weeyaan horta fanku laba dariiqadood buu leeyahay mid xunu uu leeyahay mid fiicana uu leeyahay labada dariiqadoodba adiga isku haya fankani waa xabi weyaan fankani isagoo xumaa fanku geysanaya laakiin anu waxaan aaminsanaa in dadku ay xumaynayaan fanka لكن حد هذا فكر في عمل لو كان مسيح ها انا فكر في عمل كان هسه طويرار بين نص قبر ان داوديشا اريد ان لحن كيار اريد ان لحن كبو هاي سكلي عبد الله بن حسين الميسك اللي هاتكم محمد الحاجي حطكم وادي داود الكسو دواد هسلس يا عدكي افرحيتين انهمنا وينو دمشادينا صحن كهتنا ورأيي
سلام يا فنانين تيدين كوح ديدين الكسولين
dalka yaban saaran wa salaamay seen wa salaamay abu injir wa salaamay ustaad kee maxamed sheekh suufi wa salaamay maxamed sheekh faarax wa salaamay fanaan kuwayn abdullah sharif bestu oo dad taqaan kullay wa salaana aad wa salaamay wax kaloo salaamay abtigay abwaankayga abdullah bidil xuseen injineer saciid wa salaamay macallinkayga maxamed haaji wa salaamay kiisa faarax injineerkayga wa salaamay waxaan kaloo salaamay bahda shaqaalaha Burshitifi wa salaamay aadi aad wa salaamay adigana bay aad wa ku salaamay inta waxaan aad kasto salaantaynaa waan kula salaamaynaa ee koontiinu barnaamijka soo xirin heesbay nuga tagi doonaa daawadeesha sanxaleenada ereyada laanka yar heesta sanaa hees qaali weeye ereyada waxa iskale abwaan qaali ah oo imka jooga jigjiga haye oo la yiraahdo amiin saxane ayaa iskale laxankana waxa iskale laxanka ibraahim xuseen cabdiraxmaan jeeri oo abwaan ah fanaan ah xamiiste ah musiculista waxa muusikana iskale maxamed haaji heestan iirankaaga dhaca heestan abwaanka ku xulguriibay ku joogay oy habluha hablaha soomaaliyeed aad ugu dhibaatsan siiba shay waxa ka jiray hablaha inta jacayl lagu abuuro wax noocaas ayaa lagaga tegaya tahriib ayuu macnaha ninkay iska galaya marka heestaani waa isku saabsan hablaha soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka yaman ee siiba dhibaatada jacaylka ah انجينير بشير محمود عيه انجينير لكتشر وحن لسو عطيني سي انيقو ونمع عمر حسين تانية تطباتك ضنبينتين برنامج كن برنامج لمدكو كوكو المدونو هاستي سنعة اي عدكي فرحيفتين ايان اذين كتاقية Si che
جستي سلاما سي جستي سلامي تقاها روحي سمرا سمرا سرنواي صابو بيها بيها صابو بيها عسر ما قبو تلي روحي سمرا سمرا سرنواي صابو بيها بيها صابو بيها عسر ما قبو تلي
baratamo qurux la isku soo baxo badidoon haweenkaaba intatii ka sidaataa